بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وادريج استير برامج كيت الضباط كيس سومالي لأنه هذا أنا كلات كلا صوتان راديو هرجيسا. وضبح حسب هذا نوحي الضباط كاسير دعية عندك استير كسر قادن دون أيه وهرين بين سوق قادن إنه جمهورية سومالي لأنه حب عصري أودي وانجلني سقحون تيجا يدات كه مجنجلي دون ككو أ جمهورية سومالي لأن سكريا من مدى ينصف فهنا يقضب كاسية. هيدا قح تيجا يبرك عياشة سومالي لأن عيا بلوضي نظام عصري أو حكته دنا لجوء إلى أن يسلم الكاسينا حل الدوانجلني يدات كه مجنجلي دون كه يدات كقحوتي جاه يقصو من جمهورية سومنلان هذا بها مناسبة بلارن أو شل لو قبته مجال ده هرجيسا أي وحها كسو قريب قليل مدحون كحيان كجمهورية سومنلان وسير يحبنا كله إيه هيأذها أي وشقين تليهن هيأذى قحوتي جاه يبرك عياش جمهورية سومنلان وحناها لجوده فري نظام كاس عصري جاه لجوء إلى أن يحكت قحوتي يقصو عن سومنلان هذا halkaas waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka sheekeyay sida nidaamkaasi casriga ah ee diiwaangelinta ah loo sameeyay dadka qaxootiga uu aanfici doono isla markaasina uu ilaalin doono xogtooda iyadoo oo lagu ogaan doono qof walba heerkiisa nololeed iyo halka uu joogo hadaba waxaa halkaas ka hadlay isaguna gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xanif oo ka sheekeyay nidaamkii kala duwanaa iyo hanaankii uu soo maray in diiwaangelintaasi qaxootiga lagu sameeyo iyo dadka kale ee magangelyo doonka waxana uu sheegay in nidaamkaasi uu yahay nidaam casri ah oo xogta dadka qaxootiga ah iyo dadka magangelyo doonka lagu ilaalin doono taasina ay u wanaagsan tahay dalka iyo dadkaasi la diiwaangelinayaba waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya waa barnaamij la xiriira arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Soomaaliland way ka mid tahay amniga way ka mid tahay caafimaadka way ka mid tahay waxbarashada arrimaha kale ee la midka ah qaxoonti sidiisaba waxa mas'uuliyadiisa leh nabadgelyadooda iyo qaabiladooda iyo gacan ku hayntooda iyo aqoonsigooda waddanka marka magangelyada siiyay waddanka magangelyada siiyay baa xaq u leh inuu hayo xogtooda iyo dhaatadooda oo isku dhan innagu ka reer Soomaaliland ahaan waynu ka duwanahay anigu sababta ma sheegi karo waynu ka duwanahay waayo xogta iyo dhaatada iyo tirada saxda ee waddankeena joogta hay'adaha inoo haya waxaan u sheegi karaa oo wax iga baxeen waxyaalaha ii soo baxay labada sanadood oo waxyaalaha u baahan in aynu ku soo celino gacanta dawladda inaynu ku soo celino gacanta qaranka inay noqoto hanti qaran waynu diiwaan gelinaa dadka qaxoontiga ah waynu diiwaan gelinaa hase yeeshee dadka aanu diiwaan gelinay lama wadaagi karno hay'adaha kale ee qaranka ee ku shaqada leh ee qusayso masalan immigration lama wadaagi karno haddii ciidanka booliska ama CID-da ama ciidanka nabadgudu uu nooga baahdo qof xogtiisa oo dhammaystiran ma siin karno way gacantaan inagu jirin wa sababta aanu doonayna iminka inay gacanteena usoo gasho waxaa gacanta ku haya hay'adda UNHCR waa ta aanu go'aanka ku gaadhnay in iminka ay gacanteena ku soo noqoto ilaa iyo ugu dambeyn bisha May ay gacanta dowladda Soomaaliland ku soo noqoto inagu aanu maamuli karno muddo runtii aan halka joogo laba sannadood ah arrintaa dadaal badan baan ka galay hawsheedu way fara badnayd halka shirar baan ku galaanagay talayaasha ciidamada iyo wasaaradaha qusaysa aad baan arrintaa uga hadalay hay'adda UNHCR mas'uulkeeda halka jooga hawlo badan baan ugu dhex maray sidii la rabay ugumaanaan guuleysan laakiin iminkaad moodaa in aanu salka isla dhignay waxaa jira dadku ma laha kaadhadh ama qaxooti ha noqdo ama magangelyo doon ha noqdo kaadh lagu yaqaano qaxoontiga ma leh waxa la siiyay warqad air fora jeexjeexmaysa iyo ku dhacaysa lumaysa waraaq kastoo adagi markuu jeebkeena ku jiro laba bilood iyadoo kibfan baynu ka soo saarnaa waxaanu go'aansanay dadka in kaadhar loo sameeyo 2018kii julaay baynu hadda UNHCR kala seexanay in dadka kaadhar loo sameeyo MAU baanu kala seexanay ninkii markaa halkan joogay waa la bedelay hawshii waxa idin halkeeda ka sii socoto hawshaasi way istaagtay mas'uulkii soo bedelay totally way surtaagay MAU-giina wuxuu yidhi ma shaqeynayo kaadhkiina lama bixinayo waayo way filayeen ma filay way joogay ma filaya taliyaasha halkan jooga Soomaaliland lama aqoonsana kaadhkana gebi ahaanba wadamada geeska Afrika laguma bixiyo waanu tagnay Jabuuti baanu tagnay
كاركي بانو سوه اللي او جبوتي لغو بحيو او يو نساري دولد وضا سيحان يوغاندا نو سوه اللي وانو هرقنا انده اللي تاكتاكي ماها وحيه دا يو نساري قبطو ماها وحيه قبطهي ماها وحيه قوة سعطو ماها سياسة ديده والشخصي السومالي نغو وكيل كا سياسة كلي يوكاركوه وليكس الرئيوي مادين مانا دويتو هل كان نسوار غني الرئيما وكشر غني يبهان باو عكيني خلطينيهين وارما كياني نينو باشاني مكاينو بلونو لابا بلوت بيسعوني سا بيشري لهم مي وقدام بين كارر كيبا لقايبين ايا كارر بينو سمينينا السومالي لان ايلا انت مي يودا حيسا بارك باركو دمادانا برنامج ميدو فيرشن 4 وداتيدا اينو كو وداغي كارنو بالا اينو كو تبابرايا او اد هايسانيسا مركاسا داتيدا leedo kusoo gureysinaya arinta runtii de markaanu qiimeynay waanu aaminay way qofkan la hadlay qofkii maaha in serious ka tahayna waanu aragnay in dhab ka tahayna waanu aragnay in waxa la la wada yaabayna waanu aragnay marka arintu halkaas ay insha Allah ku socotaa ay ku dambeyn doonta laba bilood bay soconaysaa diwaan gelintani waana dadkii hore u diwaan gashanay dad cusub oo labada bilood la diwaan gelinaya ma jiro way tii hore waa dhowr yaal waa 20,000 la sheegayo waxa ku jira 20,000 dad ila 6,000 iyo siyaada oo wadanka magangeliyo ku yimi wax fiiska lagu diwaan galiyay laakiin aanu helay imika waraaqahoodii iyada qaxwinta loo aqoonsaday cid oo qoostay aanan garanay Soomaaliland Melbourne ka soo gelin waa 6,000 iyo 500 dhudhu hana Soomaaliha ma cid oo qoostay aanan garanay waa UNHCR oo kaliya ayaa qoostay waxyaalaha imika isla garanay in imika laga bilaabo la joojiyo oo iyo in salaana ciidan baa qosan waxay noo kalifaya ma jiro wadankeena xeer qaxooti malihin bulsho weyn leenay laakiin xeer malihin xeerkii ma kanu qanta ku hayna hay'adaha qusaysana waa gabagaba anaga wax laga yeeyay kan inaan nala dhaafin inaan ku soo wariyo wayna waxay ku darayaan ay ku daraan xeerlaantaas waxay kaatay cid walba siday doonto iyo meeshay doonto in ay u fasirato oo la qabato oo la isku kaayay hortaagu qodobkan soo qadnaa de xeer xeer aad leedin ma sheegay xeerka cinafa confession ba sheegay cinafa confession idin heshiis buu hayaa mu ahayn xeer mu ahayn laakiin dawal ugu dhaqmaya dawladdeena iyo dastuurkeena qaba wixii xeerare waqtiga inaga horeeyay in sidoo loo dhaqan geliyo wali ba qaxuntiga meel aan ka barro kuwa ma hayno dadan ka mano dastuurkeena article 43 ma filayeen u yahay ayada sida oranaya marka meel laga maro lama hayo wasiirki waxbarashada inuu yimi runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ba wada shaqeyn fiican baan naga dhaxaysa waa jira hadda DRC yadana oo shaqo fiican naga dhaxayso oo ah adeega ay bixiyaan in lagu siiyo in dadka qaxootiga qayb ay ka noqdaan waayo waxa jira bari dhaweeyto in aanu hadda UNHCR ka wada hadalay taladaas iyo amarkaas madaxweynaha ka yimi in dadka qaxootiga xiriir loo sameeyo waayo waxa ciiriyeen caafimaadka weyn u ciiriyeen waxay nagu ciiriyeen waxbarashadii waxay nagu ciiriyeen nadaafadii nabadgelyadii in xiriir loo sameeyo waxdiida yar ma jiraan wadan walba xir yuuliye jabuutidaas imika yemanta waxa uu sameeyay xero dhan oo meesha ku taala ee la yiraahdo qabax waliba guriya loo dhisay 300 oo guri baa loo dhisay oo soo ogaanay maanta dhawayto inaba halkan ay suuqa ka dawarsanayaa waxa uu dhisayna waa heeda shaqada ku leh waa UNHCR iyo Salman Foundation heeda Saudiga heeda soo qaxisay guriya loo dhisay laakiin inaga suuqa ka dawarsanayaa waxaan ogaano soo bixi doona imika in lacagta yar la siiyo laga jaray biduuni sabab ama maalin buu kaabsaa meelido laga jiray waxyaalaha ku soo bixi doona ee xogtooda la helay waxaanu jecel lahay oo go'aan ku gaarnay hay'adaha partneriska UNHCR ee caafimaadka kala shaqeeya waa DRC ee waxbarashada kala shaqeeya waa NRC ee dhismayaasha kala shaqeeya waa NRC ee sharciga kala shaqeeya waa legal clinic halkan waxaa laga sameeyay xafiis dhan oo qaabilsan dadka marka la diiwaan geliyo cabashooyinkooda cabashooyinka cid ka jawaabaysana waa idinka xafiis baanu idin sameeyayna waydiin qalabaynayna labada bilood ee socotay halka cid baad ka fadhiyeysa way su'aalaha annuu ka jawaabi karin idinka ka jawaabi karaya ama iyo UNHCR la qabta ama idinku toos uga jawaaba inta aanu dadka xogtooda dhaatada la soo wareegina 7 bilood ee ila meey iska keen harsan ee qolada iska kaaya harsan waxaanu jecelnahay idinku inaad ka jawaabi kartaan aniga xafiiska kuma jawaabi karo waxaa lacagta baa go'an sabab kama jawaabi karo adaa ka jawaabaya cidda sidaa ka jawaabisa annaga lacagna looma soo mariyo xataa marka aanu imisa qof baa lacag siisay waa sir UNHCR leedahay baan ilaahay imisa qof oo qaxooti baa lacag siisay waa sir UNHCR leedahay waxaan ogaanay in dad badan la geyn jiray Yurub oo inaga qaxootiga ugu diwaan gashan oo aynan ogeyn macna qofku marka Yurub ay deganaansho siiso xaq buu leeyahay in la qaado laakiin waynaan ogaanay si aynu uga saarno faylkiisa u xidno marka in mudana taasina way istaagtay
وانو هلا وانا روك انا دتك ليس كودا نغ سو غدبيا مغاعيدودا كيس نمبر كودا دبنا حبيس كان لو غدبنا دنا ير كيس كيسا صحيح مدحوينو كخيغان كجمهوريه سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيرعي ومدشاسي كهادلي ايا كوارمي سيدا حوغتاسي يا نظام كاسي عصبه لو غدوان غلينيو ددكا magangaliyo doonka ay dadka qaxootiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan inay tahay hanaan cusub isla markaana u wanaagsan dalka iyo dadkaba waxana uu ku dheeraaday in dadka qaxootiga ah ay xaq u leeyihiin in xogtooda la hayo heerkooda nololeedna laga warhayo waa kan madaxweyne xuyeenka oo arimahaasi ka hadlaya waxa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diwaan gelinayo dadka magangaliyo doonka ee qaxootiga Soomaaliland in ugu jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmiga ah ina tahay arin aad iyo aad u muhiim ah waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay'adda UNSR iyo hay'ada kale ka shaqeeya hay'adda qaranka iyo hay'adda qaranka oo xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga runtii abaabulka weyn ee galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inaga maartay inagu la jooga magangaliyada ama qaxootiga la helay arin aad iyo aad runtii aad qiimo weyn u leeyaan sida la socotaan adduunyadu waxay ku socotaa in wax walba oo qaran ka jiraay inuu yeesho tiro iyo tusbo u leeyahay meel uu yaqaan uu yeesho waa adduunyadu wax diiwaangelin baa nolosha adduunyadu wax fududeeyeen waxa la yiraahdaa software kale iyo technology-ga in la heli karo cid kastoo bulshada ka mid a qaybo kastoo bulshada ka mid a oo ama qaranka dadka dhu kale ah ama ciddii kusoo biirtaba in xogtooda la helo markaa runtii tanina waxay noqonaysa xog aada u qiimo badan oo ah inaynu ogaano imisa nagula jooga magangaliyo doon imisa nagula jooga qaxooti hadhowna waxaa la diiwaangelin doonaa imisa iyada barakacyaasha qaranka ah oo imika tiraan ku hayno iyada qudhow de iyagana la gaari doono inay saas ilaa kale iyagana loo taabto aad iyo aad baan runtii ugu hambalinaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga runtii iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya runtii waxay taas muujinaysaa inaan inaguna dee shuruuc aynu dhowrno caalamka inaanu dhowrno shuruucdu dhowrno waana ta keentay in laynoo yimaado inagoo maarta adduunyada ayna itiraafsanayn haddana ay maanta dadku magangeliya inoo soo doontaan oo inay nabad ku noolaadaan inoo soo raadsadaan inay qaxootinimo inoogu yimaadaan oon maanta ay nagu dhex noolyihiin oo ina faquuq ka dareemin waddanka Soomaaliland maanta dadkii qaxootiga inaga yimiday sida dalka sida yemantoo kale oo maanta ay iyagoo qaxootinimo ku diwaan gashan haddana ay noloshoodii la soo baxaanay ka shaqaysanayaan markaa runtii waxaan leeyahay markaa laamaha kala duwan ee dowlad xukuumadda iyo dowladda waa inay kala shaqeeyaan ama inta muddada diiwaangelintu socoto in kala shaqeeyaan sidii dadkaa loo diiwaangelin lahaa ee xogtooda rasmiga ah aynu wada heli lahayn iyo maqud ku boorinayaa maadaama ay khusaynayso arrintani ama ay taabato qaybo kala duwan oo maarata wasaaradaha haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay haday immigration laanta socdaalka tahay hay-adaha markaa waxaan ku boorinaya dowladda ee kale inay hay-adda kala shaqeeyaan muddaayara kooban ee wax lagu diiwaangelinayo xilku wuxuu saaran yahay hay-adda iyo labada hay-adoode UNSR iyo hay-adeenan qaranka wixii saaran intiida kalena waxba inay kala shaqeysaan baan dhinaca kale taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliya hansareeye guute maxamed saqari dabakale ayaa warbaahinta kula dardaarmay inay bulshada usoo gudbiyaan waxyaabaha waxtarka u leh bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland kana shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka dalka marka hore horta waxaad aaminsanay saxaafaddu inay tahay biller weyn oo qaranka meel aada u muhiima ugu jirta marka hore horta taasaan aaminsanay booliskuna sidoo kale shaqadiisu waxa weeyaan inuu waxa soo socdana ka hortago waxa markaa dhacayana uu maaragtay badbaadiyo ilaahay baa wax badbaadiyey wax dhacayna uu ka daba tago sidaa markay tahay had iyo jeer waxa isa surmeeya oo ishela idinkoo shaqo wata iyo booliska had iyo jeer way isku dhacaan anigu labadii bilood haddaba aan joogay laba bilood baan joogaa anigu mas-uuliyadda booliska gaari baa halkaa laga kaxaystay magaalada dhexdeeda inankii kirishboogaaba kaxaystay wuu xaday meel buu kala dhacay meel laba boqol iyo labaatan boqol iyo soddon kilomitr magaalada jirta ood weyne ka hooseysa gaariga waxaa la dhacay saddexdii habeenimo toddobadii subaxnimona booliska uu qabtay qof qura oo qoray maan arag
qof kaliya oo qoray maana rag weliba waxa ka hadlay ninkii gaariga lahaa oo yidhi gaarigaasaa layga dhacay halkaasaa layga xaday booliska qabtay saasuu qabtay saasuu qabtay saasuu qabtay mucjisay nagu noqotay bulshadu boo ninkii lahaa markuu hadlay muwaadinka anagu maanan oran hadal maanan arag gaarigaas horsoo qoray fartaan ku saar shaqadeedii bahay maxay u qori waayeen saxaafadda Soomaaliland xikmadda aan u jeedo waxa weeye markaan anigu u fahmo taliyihii ciidanka inaad dhaliyashaydana qoraysid waxaan anigu wanaagsanayn qabtana aad qori weydid heedhe aan u fahmay inaad qori taliyihii soo ninkaa maaha ninkaa xukumaa ama dee markaa soo gudoomiyadin maaha xafiiskan isku dhex qabsanoo lagu yaaday oo saa ula hadloon ku yidhi maxay ila booliski eeg marka aanu taa fahmo ee aan dareemo taa dareemo ninka askariga ee mushahaar yar qaata ee adeerka iyo inadeerka iyo seediga iyo saaxiibka tiin ee habeen oo dhan soo jeeda ee khamri ilaalinaya ee nabadgelyo darro ilaalinaya ee bilaay oo dhan ilaalinaya anigu militarigan ahaan jiray laba guuto meel qabsataan qaanuunta qaar ka dhibaato la iska seexdo laba tuugo gidaca waleeriyaba ka hawl badan maba dhammaatay shaqadooda balliinka afar iyo labaatan ka saacba shaqadiisu aan dhammaanay taagan markaad wuxuu wanaagsanaa u qabtay inaad qori weydo wixii ka qalloocday inaad qorto isaguna uu qori haysto heedhe soo isqabsan maysaan waxaan ku talinayaa idinkoo billara oo biller Soomaalilandna wadaniyadda waxa la yidhaa lagama sinaysto nin Turkiya oo aanu saaxiib nahay oo iskuul kaale ilhaami loo jiray imam caarif maana loo bixiyay maalintii xilka la dhiibay uu yimid saaxiibna oo aanu ahaan jiray briefis markii hore wuxuu waxaan doonayaa sawir kula galo waana ku soo salaamay qalin yar oo intaa leeg oo bahal intaa leeg ku jira oo ay Turkish people dhakada kaga taalo ayuu saasaan u qabanayaa sawirkay ugu lagab waa nin iskuul haysta muxuu ninkaasu fikirka ku jiray ahmiyadda ku jirta waa maxay wuxuu doonayaa soo waxaan horumarinayaa wadaniyadiisa maaha inagu ma la macawis iyo lacag iyo waxba inuu geyn leeyin ninkaasu wuxuu ka hadlayaa sawirka yar ee dadka Turkishki ku yaalo ayo anigoo taliyihii ciidanka booliska general ah qiimaha calaashaan wadankiisa iyo dadkiisu leeyahay guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaan ku soo gabagabeynay inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono nabadgelyo Soomaaliland